Neler karpuz balığı yani. كليبان ولا كله لمن آخر كل انت وعن هناك سن خيارتها نضون يسعي كسور دوادا برامج كي عافي ما اتكا وانو بريهم بك هليني مصيبة دا كوهب ستي دوني دا ايل ايدا هدو كنورا فيروس كوفيد 19 برامج كي وحا ينوغو مرتيا بروفسور احمد حسين عيسى واه قدوميها جامعة دا ابارسو تك اسلامر كانا ATU دريال هوسبيتال ان دكتوركو وحا او تخصص كسيتا عدر هذا فافا iyo difaaca jirka labadaas oo maanta ah labada taladooda loo baahan yahay maadaama xanuunkii faafayna uu yahay kan dunida halakeeyay jirkii bini'aadamkuna difaaciisii loo baahan yahay professor axmed marka hore kusoo dhow saab tv inagoo mar dhow dadweynaha u furi doona khadadka telefoonada oo iyaguna ka soo faa'iidaysan doonaan weliba annagoo jecel runtii hadday jiraan dad xanuunkani ku dhacay oo imika ka sarfayfay ama faamiliyadooda uu ka dhacay oo iyaguna talooyin gaara ka bixin kara bal sidii loo qabtay iyo wixii ku yimi inay ka qayb qaataan bal marka ugu horeysa taariikhda xanuunkan corona iyo waqtiyadii ugu horreysay dunida lagu arkay ama adiguba dhakhtar ahaan aad بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علي وان كسلام يا وانا كذا بهد عن لي إن وصل برتقى تبرنامشين عذر كان كوفيد 19 سينو دكسون هبا إمكن دكنا دكسنا هاي دوا عذر كا دونك يوردن مال لشو ربع سامي هي وهي وحيل اللي سنو وينو عرق ماي دونك دمو حري دغالي دونك أو دمو بربريي سيد أوغن هاي عذر كان وحا سببه فيروس نوع عن أنه نراهنو كورونا فيروسيس يا سببه كورونا فيروسيس كو وحكا مديه ين غيبها فيروس كا آد خوب الله رنك لدوان وغيبون كمده وي أغون تيدنا إلا يلحنا كيبه وين نغاني إني چرتو كورونا فيروس وحلا إلا إني چران وين نغاني بلا آدمي cudurada ay keenaan afar baynu hore markii hore u naqaanay afartaas oo duri ama bronchitis markay u bataan cuna xanuun sareeya ayaynu hore u naqaanay iyo duriga caadiga ah sanadahan u dambeeyey intan qarnigani bilaabmay labadii kun wixii ka dambeeyey laba kun iyo saddexdii marka laga soo qaado ayaa waxaynu aragnay coronaviruses aada dadka wax u yeela oo dhibaato badan u keena tuu horreysay laba kun iyo labadii laba kun iyo saddexdii ba ahayd waxay ka bilaabantay dalka china ayay ka bilaabantay waxay kasoo booday baa la yidhaha xayawaan bay kasoo booday markii hore xayawaan bay la nooleyd xayawaan bay kasoo booday markii dambe bilaadmay usoo booday ilaa 8 kun oo qof ayaa qaaday sars baa la oran jiray markaa cudurkaasi wuxuu ahaa isiyo ku kale oo ka dambeeyey markii dambe oo mers la yidhaha oo labadii kun iyo labiyo tobankii labadii kun iyo saddexiyo tobankii ka dhacay Middle East-ka Saudi Arabia, Jordan, Emirates-ka ka dhacay oo la yiraahdo Middle Eastern Respiratory Syndrome kii horena waxaa loo bixiyay SARS labaduba waxa weeyaan labadaa horeba waxay ahaayeen waxay ku dhacay jireen neefmarenaday ku dhici jireen marka dambena hoos bay usii daadan jireen oo off bay ku noqon jireen qofka qofku markaa ma neefsan karayo neefta baa ku adkaanaysa haddii uu sii dhaafana nimoniyada markuu sii dhaafa nimoniyada ugu dhowda iskaba adagba oo dadka qaaraana ka kicin markuu sii dhaafana inuu xubnaha kale ee jirka ay waxyeelaan markaa cudurkani labadaa hore iminka qarnigan kusoo kordhay bini'aadamka kusoo kordhay buu lamid yahay wuxuu bilaabmay markii hore waxaa loo haystay inuu bishii December haddaan ka dhexgalo professor axmed waxaad sheegtay xanuunkan corona in la garanayay ilaa lixdanadii waxaad sheegtay hargabkii iyo inay ka mid ahaayeen kaa hore bronchitiska oo kale noqon jiray ama xun xanuunkaba lahaa marka waxaad leedahay hargabkii imika dadka soomaaliyeed ku daawanaya weligoodba ku dhici jiray ma corona virus qayb ka mida buu ahaa waxaa laga yaabaa sida imika noocad waxaa laga yaabaa qof wal oo waayeelaba inuu mar uun la kulmay coronavirus kuwa sameeya duriga caadiga inuu la kulmay baa laga yaabaa waa afar weeyaan markaa afartaa inuu mar uun la kulmay baa laga yaabaa
لكن نسيب ورق وحايد كواس وحايا خفيفة هاي إن وهاجا كده ما تقولوا هل كي كسيس عنو وقتي هذا عرض بات كاهي تقول قلها هذا مريك وان بيو كهري عرضنا يعني بيو كهري سو على بير هران بحا الله يرحمه أبوان كي قرية وحورين شيء مكلا ويديو داد عين كاسو خلا وحورين شيء كوني يسقال بغوية بير هران مركا تاس بير هران ألا يزي بركان بركيان ها ها انتي كدبيسي لاببكي يدولكي اتشوكتير شيء بارد مرنا ما كوكرا ها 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 مركا كورونا فيروس وي بريهين ادو بريهين حيوان نضب حيوان بدن بيكون عن مركب بلاد بقى انت سوق هذا لقطه قو حيوان آل بدن بيكون عن وقيمة بدن ويان قيمة كم ذا يعني مركا مثلا بقى أنا مركا نرد هاين دكتور يتكي جو ذوق له قيمة كم ذا كورونا فيروس كا وأنا بلاد بيكون عن أن أبورنا عذر كان أنا مركا هلاين نف مرنا كودا بير كودا ولا يرى مرين هبتارس فيروس أو كورونا فيروس يعني بري أنا مستقبلي شري مركا أنا نرد هاين أنا استعمال شنو مكوا حلي غانو إيه هاي وأنا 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 خ وأنا أدو بريفين مع وحير معها وأنا مركب فارس كل واحد ليه وقيمها هو ووي حق مو معه فارس مركب كل واحد ليه قيمها هو ووي يعني مركب واحد ليه غانو يعني معها وحنا ما حكوا تشابيش تصير مركب هيدوك ها مركب أنا مو مركب مركي عن ودي ديزتيش كيا دكتوريت كيا عن ودي وحن دورتي بهيد تشابو انو كنت شابري انو ان دفاع شركو حدي ومثلا با حوصل او ان هذا فيروس كانان كورونا فيروس كما كان انو استعمال لي اكساب الحان شاب حانو استعمال لي ان اي سي حوي سريع مركا موضا كاسان استعمال شري عذر كا بيرك كودعا هباتاتس غليرا يعني استعمال شري مركا وحا هيدون دفاع شركو مهم ويحي قادستا يو حمانشها عذر كان ay keenayso markaa coronavirus-ka murine hepatitis virus loo run jiray jawaabtiidii soo baxday maxay noqotay markaa dhab hadhab weeye markaa marka difaacu hoos u dhaco ama bilaan mihada ma xayawaan kala ahaadeen waxa noognahay in ay difaacu mar walba hoos u dhacaba in jirku wax la badan ku yimaado difaaca jirku waa muhiim weeye ilaahay baa inoo abuuray weeye waa wax aynu iska difaacno wax walba oo dibadda laga yimaanayba haduu yahay virus ama bacteria ama germs kale haduu yahay xataa haduu cancer yahay wax walba qofka bilaad bin dibadda kaga yimaada difaac buu ilaahay noo abuuray difaacaasna wuxuu samaysay qaybo aad imik loo yaqaan oo loo bartay oo aynu mucjisana ah runtii oo wax wal oo wax lagu qiyaasaa hal bilyan oo wax inay dibadda inoo yiman karaan qofka bilaad bin jirkiisa dibadda uga yiman karaan intaaba waxaanu leenahay difaac khaasa oo min dadka kale aanu arkayn marka ama coronavirus ahaato أما ميسل ساهاتو أما بكتيريا هاتو كلا بكتيريا كلا هذان كل فيروس ولا بكتيريا هذان أما ملاريا هاتو أنت سوا غيبة كلا شادا أو المعركة ده وحنا نحنا أنت هوا مد وال بو حنو يلا إن الدفاع جارة أو خاصة أو إن جودو كو جران كرو غف كاس عود كاس بكو دعيم سكو مدرن أو كاس بيو جاريه مركا أنت سوا عذر شرطة الدون أنت سوا بكتيريا أنت سوا فيروس أنت سوا فنجس أنت سوا بروتسو وحليرا انتاس او دان حتى الرجيه الرجيه بدي نوري مع ذا انه حكون غنى على شيء ودفع قروي مركا انتاس او دان اذا مو سكيل على الى لك راه شركه كوتشر سكيل عليه ولا بقى قاره ولا بقى خاص او كلا كلا انا بلا هي سبيشلايز ها والله والله كل بدر انا واي سبيسيفيك بابا لا او قروي كاسون بي كورتي كران وصبر كان كو غرك ربك دي كقادو اي نورك رقف خاصي تايفور باكوايا أما ستاف باقوايا ستراب باقوايا أما ملاريا قوايا سبرك غار كودا نور كرو وهذا إنه أنتي بوليس كيس إيرنا وين نور كرو ملاريا سكر إنه إيرنا لكن يا ما نكون غير نيج أما إتش أي في باقوف قايا إنه نيج خصو صاري كرو وح وخاصة أوقف خاصي الأسرة يستي دفاع خاص أوقف خاص الأسرة يستي وح شركي الصوغة لي مخاطب مهم ولا معش سرن تبي ما عندي معش صوت هاي وهاك مركاي مكا أدينو كنا قنوا كوفيد 19 ان تاريخيا ان راليغا هو نمبر كاسا غوانا هنا مركو غوريسا الو السلام عليكم الو ها نمبر كاسو غاي ان عليكم السلام ها السلام يا سو ما هاي ساتيدي ها اهلا وسهلا مقعاك
أهلا وسهلا سودو أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا وسهلا أهلا وسهلا waxay haydoon rajum bay hayd qolum baa tiri waa lagu daweyn karaa wali ma cadda in ay dawo dhaba ay tahay sababta loogu isticmaalayo cudurkan shaqo kuma laha HIV da waxa la wax shaqo ku leeyahay ma jirto waxa loogu isticmaalaya chloroquine mararka qaar kood waxa loo isticmaalaa qofka yeesha misalba arthritis oo kale jilba xanuun ku qabo misalba oo ay u keeno difaac aan aanimka markii uu jirka sheekeeyo jirka difaac ay daasi miisaan buu leeyahay mararka qaarkood miisaanka ka luma marka markuu miisaan ka lumo difaacii jirka difaac ilaaba jirka waxyeela marka waxaa la arkay coronaviruska lafteedu markay sababka wax yeeshoo kale in mushkilada ugu weyn ee ku dhacda dadka qaarkii inay tahay difaacii jirka oo aad u xoog badan oo virusku uu khasbo in difaac badan uu qofku sii daayo difaacaas markaa waxba ku yeelaya qofkii wax yeelaya cytocom cytokine storm baa la yidhaha markaa waa waxyaabaha maadooyinka difaaceennu sameeyo oo cytokines la yidhaha fara badan buu sii daayaa marka waxaa layslahaa chloroquine maadaama ay arthritis oo kale wax ka tarto oo inflammationka waxa la yidhaha difaaceenna ay yarayso inay yarayn kartana kaa yarayn karto laakiinse weli laguma guulaysan natiijo dhaba lagama hayo dawada kale ee imika la isticmaalo remdesivir la yidhaha h i v da qudheedu shaqo kuma lahaa markii hore waxa loo soo saaray cudurkii ebolaha waxbay ka tari weeyey laakiinse waxay u eg tahay waxay u eg tahay dawo kale oo lagu daweyn jiray markii horeysay dawadii u horreysay loo soo saaray h i v da ayay u eg tahay sababta ay loo isticmaalaana waxa weeyaan qaybaha dhaxla abuurka viruskan coronaha ee r n eda la yidhaha qaybaha qayb ka mid ah haddii iyay u eg tahay dawadani tu horaa jiri jirto a z t la yidhaha oo h i v da loo isticmaali jiray way u eg tahay marka u eg tahay haddii qofka la siiyo halkii ay ka tarmi lahayd virusku dhaxalaburkeeda uu tarmi lahaa ay badan lahayd ee tii qaladka ahayd ee u ekayd waa imika remdesivira ee ku daraysaa marka markay ku darta taa ma korayo dhaxalaburkii khalad baa soo gelaya ku tarmi maayo marka analog baa la yidhaha wax la yaqaano weeye nucleotide analog baa la yidhaha way u eg tahay way u eg tahay marka ma kala garanayo bahalkii abuurayay aaladii abuuraysay viruska dhaxalaburkeeda ee badinaysay tii wanaagsanayd ee tii qaldanayd kala garan mayso marka way ku bedelaysaa marka saasaan u koraya marka h i v da shaqo kuma laha waxay u eg tahuun dawooyinkii h i v da lagula dagaalamayn bay u eg tahay oo iyadoo dee virus ah h i v da qudheed waa virus weeye wahagaag telefonada wahy imika haddii aynu waxaynu ognahay xanuunkan inaan adduunku wax dawo ah u haya ilaa hadda aanay jirin in xumad jabin la isticmaalo iyo inuun dee naqas lagu qabto qofka ayuunbay dunidu ku warwareegaysaa waxaadna moodaa inaana dunidu ku talagelin waddana ku talagelin dee dadkii soo mar wada xanuunsada oo dabadeedna kayas baa abuurmayba iyo in dunidii ay u wareertay ilaa imakan wax tallaala lama hayo maxaad u malaynaysaa adigu aqoon ahaan maadaama ay fiilkaagii tahay waqti intee le-eg baa lagu rajo weyn yahay in waxan xal laga gaadho waa su-aal horta aada u muhiima adduunka dhanna wuu eegayaa cudurkan dawo arkaysa ah oo maanta waxa laga yaabaa saddexdii bilood u dambeeyey inuu ku dhacay saddex milyan oo qof
waxa laga yaabaa inuu imika marayo ruux milyuun qof inuu dilay waaba inta loog yahay weeye intaa in ka badan baa laga yaabaa inuu dilay intaa in ka badan baa laga yaabaa inuu ku dhacay marka saddexaa bilood cudurka deesada waxay noo yeelay waxaynu u baahnay in wax alla waxaynu aqoon hayno cilmi hayno cilmi baaris garanayno inaynu la isu wada geeyo taana waa la wadaa viruska asalkoodaba sida dawo badiyaa ma leh dawadunkan antibiotics la yidhaha xukuma taraa marka waxa sida ugu wanaagsan ee loo joojiya viruska waa inuu tallaal loo helo marka tallaal in la helaa khasaba viruska qaar mashaakil bay leeyihiin mashaakilkooda oo tallaal dhaqso loogu ma helo waayo way isbedbedelaan markiiba muuqaalkooday bedelaan talaalku wuxuu baahan yahay sidaa jirkeenu arko inuu jirkeenu arko tii hore inuu arko oo wixii garto u samaystay markaa difaaciya markiinu ka sheekeynayay marka markuu isbedelo dee nooc cusub noqonaya kii aad marka aragtay ma noqonayo marka mushkilada h i vd oo kale haysta waa taas weye isbedelkeeda badan cudurkan kale u eeg iminka coronaviruskan u eege influenza la yidhaha fluga la yidhaha isna sanad walba dad badan dila qudhiisu wuxuu leeyahay isbedel buu leeyahay marka tii sanadkii hore aynu aragnay inay ta sanad daba ka duwanaato ayaa laga yaaba marka sanad walba talaal cusub ayaa loo sameeyaa nasiib wanaag viruskan coronavirusku ma isbedbedesho waa intaynu iminka arkayno waa stable baa la yidhahaa marka mar hadday stable tahay waxaan aad rajada ugu weyne aynu qabnaa waxa weeye in talaal aynu heli doono mushkiladda waxa weeyaan talaalka marka la baarayo ee la samaynayo waqti buu qaataa wixii layska samayn maayo tijaabooyin buu baahan yahay markoo tijaabo hor u baahan yahay oo ah talaalka la sameeyey qofkii wax ma yeelaya mise wax ma yeelayo taasaa ugu horreysa marka labaadna waxaa leegayaa faa'iido ma leeyo ma samaynaya difaaci isagoon qofkiiba waxba aan la tusin oo dee viruskii aan la tusin difaac ma samaysta oo jirkiisi difaaci ma laga helayaa marka saddexaadna waxaa laysu barbar dhigayaa qofkii talaalka qaatay iyo kuwii aan talaalka qaadan keebaa cudurka ku yaraa marka saasaa talaalka lagu helaya marka waqtiba qaadanaysaa laakiinse waxaan hubaa in aynu talaal rajada ugu weynna waxa weya talaal waa loo heli doonaa waqti bay qaadanaysaa iminka qolooyinka talaalka samaynaya talaalada qaar baa hamigoodu yahay inay bisha sebtembarba ay talaal keenaan u malayn maayo waqtigaas uu kooban yahay kolley iyo kolley laba kun iyo koob iyo labaatanka malay noqotaba talaal waa loo heli xagga dawada dawooyin badan baa la wadaa iminka oo tijaabo ku jira taa iminka xagga dawada haddaad inu soo noqono professor axmed iminka waxaad sheegtay muddo saddex bilooda inuu xanuunkani socday dadkina uu marayo 3.7 million ilaa 260,000 ay iminka dhinteen inta loog yahay weliba oo xitaa inta dawladaha u rasargaraysan ee wasaaradda caafimaadku ogyihiin weeye haddii aad sheegtay tallaalkan inuu waqti kaa qaadanayo wixiina sidan u socdo maxaa marka waxa weeyaan horta viruskan cusub ee coronavirus hore umaynaan aqoon dabeecaddeeda garan mayno say inoola dhaqmayso iyo jirka bini-aadamka ula dhaqmayso ilaa iminka waxa soo baxaya maalin walba waxa soo baxaya wax cusub oo ina tilmaamaya in viruskan aanu sidii la yaqaanay dadka ula dhaqmayn jirka bini-aadamka ula dhaqmayn waxay leedahay inay ka duwan tahay kuwii kale hore la yaqaanay marka wax badan baa horta inoogu maqan waxa kaloo inoogu maqan jiritaankeeda suu noqonayo badiyaa virusiska keena neefmareennada ku dhaca aanu naqaano waxa la yidhaa waa seasonal waxay dhacaan waqtiyada qaar bay dhacaan masalan ba viruskaas badiyaa waxay u badan yihiin qaboobaha xilliyada qaboobaha inay dhacaan markaa meelaha waxa ku badan yahin meelaha qabow ku badan yahay xilliyada gugana ma dhacaan oo way yaraadaan marka kani ma noqonaya kaasoo kale oo intuu sidaa u dhaco guga may naga maqnaanaya oo dabeetana may nagu soo noqonayaa jiilaalka markay dhaxantu inoo timaado may nagu soo noqonayaa weli ma garanayno hore mayna arag lakiin saasay u badan tahay saynu imika arkayno waa arkaysaa uu kasii baxayaa meelay kulayluhu uu kusoo badnaanaya uu kasii baxayaa meelay kulayluhu ku badnaana uu ku yaryahay weli aynu inagu ka mid nahay afrik ka mid tahay markii hore afrika aad baa looga baqayay inuu markiiba soo galo waa laga yabaa incankaas jirto lakiinse waxa iyaduna tusaale fiican inoo ah titan ka horreysay sanoo kale ahayd ee adduunka o dhan saa u saamaysay iyaduna virus bah 1918kii ayay dhacday spanish flu loodhan jiray taa qudheedu markii ay ku dhacday yurub iyo maraykan iyo meelaha ku dhacday 50 million qof ay dishay sana imika u noolahay maynaan noolayn 50 million qof ay dishay afrika wixii qaaradeena saxaaraha ka hooseeya koonfur ka xiga wuu ku yaraa mawjadaa hore wuu ku yaray
موشدي دموس سبتمبر أخرى بالعمل يا خبرني مكان مساسون غنيا أو إذا كان جدال بين قصص هذا أدون كنا معك سكون غنيا أو سيزن بالكاء لا سيزن حل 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 يدا لا صعدة قبل بها كل هذا لا صعدة يون غنيا مكان عن كون غنيا ولي مكان ما دام عنا سنة نو ذاكين ولي جرنا إنه لكن سبحان الله بحنا إنه متحدر كذا يرانا أو نده هدو ساعة إسبانيش في نغري يوكلة عند دوسي ديار جرمنو حلي ذا قبل بها إن شاء الله واحد إنه صعد لنا إنه كارلا إنه واحد إن شاء الله هاي إنه ناي نوره ما بين إن شاء الله هاي لكن تحضر بينه بحنا هاي وحنا هرينا عرفنا تعرفنا هرينا قرينا تحضر بينه بحنا إن وحلي يا بال حاجة تلفون نظه هلاو سلام عليكم هلاو سلام عليكم ما غلاسه سلام ما غلاسه سبنا مش معا ها مقعاقة مقعي هو محمد وحن شغا تركيقة تركيقة علي سكتورك وحن ويدين لها مقصر عمارتا أذيقي يساب تيفيوة يا تكتورك بقى سكتورك وحن ويدين لها وكو مقعي يا قدسك وحن ويدين لها مركا لا قدسك وحن ويدين حنو كسر الكفر الكروبي كبك سدي سامين تل لبوا وكل يلانا يا إيمان يسيسون كودي أما دفاع كلكم ولما قيت أقوال الكا أنت ما تصدق وكم غلا يا دكتور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأدي أدم أكون سلام يا هذا واحد ولا واحد كله بالعين واكله وينو كل دوينه هاي قف السنة وقعد مركا هرت واحد كله أنت قف كا وحيلده وجيسته حبنيه يصير كله وحيلده وجيسته واحد ولا كحنا ريا هدي أنا قارن مال وقف كاسي وبعضي فنتليتر وبعضي أو كسر قاعد فنتليتر كي أو الغياب دامج بدني لما تبدني حبنيه يصير كتبت أو مركا هذا سوق النفسي أو سوق هذا النفسي كري إنه ها وده دامج بدل كده عاي قفقة والله يا إن ده عفمات كيس ورمي وانا العرق يعني مثلا قفقة إن عفمات كيس وقاعدني وقت دير إنتو ستة ما صوت النغريو لكن قفقة كده عاي ما هبيش على ما لي هبيش أما يانو يا لنين قفقة كده عاي كبوكسري سامين كيس ويرتاح wuxuu kamid yahay cudurrada kale ee virus oo kale ee laga kaco iyo kamid tahay waxna laga yaabaa qofkaasi inuu horta in xilliya helo magangal helo difaac helo oo cudurkii dib ugu soo noqon intuu magangalkaasi noqonayo acquired immunity baa inuu ku yiri waa acquired immunity taas oo ka hadlayna waa immunity ga jirkeenu abuuro mid sii jiray maaha markuu jirkeenu la kulmo cudurkiiba abuuraya waanu ogaanayaa waanu sii haynayaa xusuusna buu leeyahay marka dambe cudur ku dhaco qofkii rasuustii baa garanaysa markii difaac baa ka hor imanaya marka ilaa imka intaynu arkayno garan mayno waqtiga laakiin waqtigu waa difaacaasi maangalkaasi uu jiray garan mayno inay sagaal bilood noqon doonto inay sanad noqon doonto inay abadi noqon doonto ma garanayno waa taariikhdeeda ma hayno laakiin qofkaasi imka wuu ka kacay nasiib uu leeyahay waxaana dhakhaatiirtu ay leeyihiin qofka uu markuu dhacay uu ka kacay marka dabana haddu xata ku dhaco ugu adkaysi badan yahay hadda haddu immunity soo hoos u dhaco oo mar labaad ku dhaco markii horeba haddu ka kacay markana wax laga yaaba inuu sii kale ka kaco oo marka jirkiisa uu aanu garanayo wixii markii hore ka kacay buu jirki leeyahay in waa hagaag in okay marka deeqto xanuunkan in waxaad moodaa in imaka markii hore adduunyadii cid walba meel baa lagu xiray haddana imika waxaa muuqataa in aan xadhigii suuroobayn inoo dhaqaale ahaan aan adduunka isku filayn waddan waliba imika wuxuu leeyahay waxaanu debcinaynaa isu socodkii iyo shaqooyinkii debcintaasi markaa dhinaca caafimaadka adigu tahay ma keeni kartaa mushkilad cusub oo kale ha way keeni kartaa waxyaabaha werwarka ugu weyne dee la qabaano wax weeyaan viruskii oon ka bixin mujtamacii ka bixin oo mujtamacii weli ku wareegaya waa la hakiyey waa la xakameeyey waa la yar hakiyey haddii isaga oon gaarin meel aada u hooseysa dadkii laysu fasaxo haddana waxaa laga yaabaa markaa inuu mawjad labaad spike kale uu soo dhaco meelaha aadka looga baqayo cid walaba ku baqaysa masalanba meelaha ay ka mid yihiin dalka Maraykanka oo kale
وأنا خم بلا بدن الفري سقو ولي بخصي ده بلا بدن الفري ورور ورور ويني كشروا تاريخي النوا ساسا ودعي إسبانيش فلوقا هذين كنا قلنا ملوهي كوعد كيستي إن حكمين تا سوى ده إلا أنت وسيد نيوزيلاند وخلنا نقولي ده وزير كده وانيو مركي ده أدبو سقاي مر لبعض شيء بقى بنشد لبعض خصوصا عضي تدب المحكون عضي مركا ورور هسوي شراء الدب عنده واحد شد غاليه يا شراء وده قال عندهم كمان تدير لما عرق عذر مركلي يا قال عندهم كويس كده حنا هذي ديار الطاي هذي هو الطاي هذي بيع مشر الطاي هذي ورشدين تاي مركلي سوى تاجة لما عرق مركا خاصة بيتاي إن ده الفرفرو ده وين ترتيب يو حسابتن الغفرة هذي كله مركي موجود بس هو نوريسا إيمك واحد كلو شرتو إذا نسيبنا عجا ومثل بحجي نوكله إيمك واحد واحد لارك هي إن مركز دتك اللي صحر أيو اللي أنا جريه وده شو دتك مثل مقرب وآخره ده جريه وده بالبلاريه لا بس ده خوفنا جريه كل شيء ده هو بتاع ده هو كله فوقان كره جريه ده حزب كله فوقان كره لكن زي ما راح إنه نو كم تاعي ده جريه والبع واحد شعب أكو نور شعب إيمك اللي صحر أيو يجتمع حدود بناك يسكتشو يمكن حلوقي هاي إنه أغاني وحبينا تعبرنا هناي إن كلا قادس تفارس كبرنا كلو خلا قادو إيه كلا قادس تقول إيه حصل لو خلا قادو إيه حوق بدن تاعي تقول إيه حصل لو خلا قادا مركز عدد كهاد دبده شو جا إيه فائدة باللي يهين يا يمكن العرق يا دبده شو جود معنو ما هلا إنه فصحنا سنك على إسكوت قالوا لكن زو حويان دبده شو يقول يسدو حلي حكمين تبليه كلا فقاشي ساعي نو كلا يبكو وفكل وكل فقنا خلا استحترام كي واحد كله لو قاعد يماسكن الحرنية ماسكن الحرنية إنه فائدة وين ليه هاي مركي هرد دلول بدل بعد عام سنين مرينكو هوا هرايو يوروب هكو حكتو ما عام سنين ماسكن إنه فائدة ليه هاي لكن زي بنا عبرية شانا إي هونغ كونغ إي سنغابوريو ولود بو عام سنين مركي واحد لو قاعد يمكا إن ماسكن سنة وفائدة ليه هاي مركي حدي مركي دبيد الله صبحو ماسكن تدكو حريهين ويقفوا له ماسكن حلو aad ba hoos loogu dhigaya marka waa muhiim weeye mujtamaa inuu maskiska manaha inuu maskan qaaliga ah deemka wax laga sinayaa dadkii $20 iyo $100 wax laga sinayaa bas sidaa suuq la yeeshay khasab ha ku yeelay libsto waad samaysan kartaa marad sheet ka samaysan kartaa aad xarig ku xiran kartaa basarkaaga oo adag baad isku laabi kartaa laba goor shalmada aad ka samaysan kartaa wax badan baad ka samaysan kartaa marka laakiin in afka iyo sanka la daboolo labadii meelada ugu muhiimsan ee ku soo mariyay faaris kan inoo soo mariyay waa muhiim weeye en waxa hagaag marka aan eegno qaarada afrika oo de en aqoor ahaan iyo dhaqaale ahaan ba la yiraahdo waa dunidii ugu hooseysay en xanuunkani kuma badna marka loo eego inta kale en maxaa sababa uga dhigi karaa waa ruweyaan horta cabsi uu weydhay la qabo markii hore la qabay wuxuu ahaa in uu viruska coronahu uu afrika soo galo haduu afrika soo galo sida aad sheegtay ma lihin daryeelkii caafimaad ma lihin baaritaankii loo baahnaa mujtamaceennu waa mujtamac faqiira dan yara waa la isweydul nool yahay waa la isweo dul saaran yahay guryaheena waa buux weeye marka cabsida ugu weyn waxay ahayd in uu hadduu afrika soo galo in runtii dee in badani ay wax ku noqonayso nasiib wanaag ilaa iminka intaynu arkayno inkastoo baaritaan badan aanu jirin oo meelaha qaar laga shakisan yahay iminka nigeria oo kale laga shakisan yahay haddana intaynu arkayno saynu arkayno ama south africa ahaato ama central africa ahaato ama inagal ahaato geeska africa ahaato aad buuna ugu yaryahay marka taasi waxa laga yaabaa sababta marka u horeysa keentay waxay ahayd isu socodkii hore cudurkan gudbiyey diyaaraduhu qaadayeene tuuristku qaadayeene baacmushku qaadayey afrika uu ku yaryahay chinu ba halkan ka yimid inkastoo imika chiniisku ay iska soo yarbateen haddana dee marka loo eego chiniiska jooga meelaha kale 40,000 oo qof baa laga yaabaa oo chiniis inay maalintii galaan maraykan ama yurub inay intaa ka badan galaan baa laga yaabaa deegaanagana waa fura kutiris weeye marka horta marka hore tuurismkuna uu iska yaryahay wadan badan oo dalxiisi inuu ma yimaadaan marka hore taasaa sababtay marka labaad waxa laga yaabaa inay sababtay waqtigan ku soo beegmay xilligan ku soo beegmay oo xilligii kuleelaha ahaa inagayna soo gaaray ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay marka lagu soo tuwaa waa nasiib wanaag laakiin taa digniintaas ay qabnaayo kuwii horeba afrika uu ku dambeeyay laakiin markii hore si xun bay u galeen
وما دلك دلك صادف كهاتو أما إيصاف كهاتو أما سومالي دي نمبر ها هاتو سبانيش فلو مركي دمو ينسو غاري أسكرتي إنجريس كتب ينسو غارسيين أما منباسا كسو دقان أما بربراح كسو دقان أما شبوت كسو دقان تاريخ دوال حيا داد بغنبو ينغل لاي بلا غار كود إلا بغلقبة تدبو ينغل لاي بلا غار كود بغلقبة شغلاتو ينغل لاي داد بغنبو ينغل لاي والا يرا رميبا لها والا كلفوغا سن مغادة لو تشوغن لو تشوغن حدنا نباتو ينو خيري وان نغو دنبي وصنو خلي أيوها oo kii hore waynu ka nabad galay kii labaad baa inuu dhacay marka taxadirku waxa weeyaan ha afrika laga yaaba xilliga ay ku soo hagaagtay laga yaaba tourismka iyo socodka iyo diyaaradaha oo ku badnayn inay nasiib ku lahaayeen laakiin sidee uu soo galay uu soo galay waynu arkaynaa inuu ku fidi doono in kale ilaah baa og waxaan rajaynaynaa inuu design ka baxo laakiin se inaan u diyaar garowno oo inaan is dhigan oo aynu waayo sida la wada sheegayo haddii uu ina soo galo haduu ina soo galo oo inagu fido iminka somaliland waxaanu ognahay kaysaskii u horreeyey ee aynu dadku isu gudbiyaan maaha mid dabada kaaga yimid intii horeo dhan waxaanu arkaynay kaysas dabada inooga yimid ama jaanaha ka yimaadaan ama thailand ka yimaadaan ama meel kale ka yimaadaane laakiinse imika waxaanu arkaynaa dad aan weligood u bixin oo aan meela gaarin meela tegin inuu ku dhacay dadka u dhintay masalanba qofkii cusbitaalkan at iyo daryeel maalintii dhowta bisha labadeedii ku dhintay waxaa qof aan meel loo bixin buu ahaa marka gudaha laga qaaday gudahuu ka qaaday isagii dumar hadduu gudihi ka qaadayna isna dad kale waa laga yaabaa inuu sii qaatiy oo contact tracinkii ayaa la wadaa imikay laga daba tago cid walo oo ula kulmayba waqti la qaatayba dadkii dar yeelayay in laga wada dabataga loo bahay lakiinse mar hadduu gudihii soo galay fiditaankiisuna dee waynu ugu dhex fidayaa markaa dee xil ay noqotaba haddii aanan xakamayn oyna halkaa ku joogno qof walba ka daba tegin qof wal oo aynu ku aragnaba aynaan oran maayo quarantiinka wax ladooda in laga qaaday cugdadba laga qaadee baxnaano aan la siin qofkii waxa laga bax isna waa la baxnaanaynayaa oo meel dee lagu baxnaanayaa la geynayaa dadkiina waa laga badbaadinayaa markaa baxnaano aan la siin oo dadku isku sii dhex jiraan wax laga yaabaa inagana dee marka dambe inuu nagu sii fido marka waynu hadii war ka digtoonaanaa fiditaanka gudaha ka imanaya waxaan ognahay in aada isbitaalkii ku deeqdeen in dadkaasi la dhigo tiro ahaan imika maadaama aada xogtaa hayso dadka ilaa iyo hadda somalilan register garaysan ee la og yahay waa intii hadda tiradu maalin walba isbedeshaa oo aad aragto wasaaradda caafimaadka u xil saarane maalin walba waxayna siisaa report bayna siisaa markaa ma barbaroordayo lakiinse waxaan ku sheegayaa uun umadan u sheegaya weli tirada dhabtaynu ognahay weli way yartahay tirada qarsoon mushkiladu waxa weeyaan mar haddii aada aragto intiisaa hore haddaad aragto inta u qarsoon baa yaa badan qof wal oo uu ku dhacaba oo aan meeshii lagu baxnaanayay la geyn isolationkii aan la geyn oon dadka laga dhex saarin konton qof ayuu sii qaatin karaa marka markaad aragto qofba iminka tiradii ugu dambeysay waxay 13 qof in somaliland ay jiraan inta badan ay dabada ka timid ilaa 3-4 ayaan u malaynayaa inay ahaayeen gudaha dad laga helay nambarkuna uu sii kordhayaa maalin walba uu sii kordhayaa marka mar hadduu halkaa gaadho qof walba kontobaad ku dhufanaysaa inta ku muuqataa markay mid tahay qof walba kontobaad ku dhufanaysaa waxyaabaha viruska lagu xisaabiyaa waxa weeyaan fiditaankiisu wuxuu virus walba waxay leedahay sida u fidaa way kala xoog badan yihiin qaar baa dhaqso u fidaa qaar baan soo fidin marka number baa loo isticmaalaa numberkaas hadduu ka yaryahay r baa la yidhaha numberkaas hadduu ka yaryahay one hadduu ka yaryahay viruskaas fidi maayo hadduu ka badan yahay one-na wuu fidayaa wuu sii jirayaa viruskan marka aan waxba lagu samayn wuxuu gaadhaa qof waliba wuxuu sii gaarsiin karaa markiiba 3 qof oo kale ayuu sii gaarsiin karaa dee 3-aasna 3 qof kale sii gaarsiinaya mid waliba 3-aasna 3 qof kale sii gaarsiinaya markaa arkaysa markiiba inuu si dhaqsaa ufidayo 12 gudaheed ba waxa laga yaabaa inuu qof waliba konton qof gaarsiiyey qofkii kale la helaana intaa laygu gaarsiinaya marka mar haddii aynu aragnay inuu gudihii ku jiro dee uu fidayaa uun haddaan la xakamayn marka waxaan u baahanay inaynu xakamayntana ogolaano baxnaanada ogolaano cugdadan inaan ka qaadin dadka dhakhtarka joogaa iminka way yar yihiin tirasugan ku siin maayo way amba kama warhayo oo intii u dambeysay maan ma ogi laakiinse
dadka jooga intaan ogahay qof keli oo critical waxaan layidhaha kuma jiro qof keli oo iminka jiifo oo cabsi ay nagu jirto inuu qofkani waxyaela badan inuu marisaa kuma jiro dadka ku jiraa way iska wada caafimaad qabaan cudurkii way leeyihiin weli kamu bixin laakiinse waa dad iska fadhiya oo cuntadii cunaya oo si fiican u nool oo dhibaato badan la filaya inay kawada bogsadaan inay kawada bogsadaan marka markaynu imika eegno waxaa dhinacii qalabka oo kale aada bay noo weeriyey waxaa la odhanayaa dadka taskii laga qaaday waxa loo diray dibadaha ma dhici kartaa maadaama imika dibaddii loo diraya waxay aanad ahayn lafteedu in uu keeni karo kaydintaa alaabtaa la qaadaya lafteedu in si khalada u dhacdo oo dabadeedna uu ka soo baxo maxsuul aan kii loo baahnaa ahayn qof caafimaad qaba oo kale la odhan karo oo positive mar wale oo horta tijaabo la sameeyaba waxa wuu iman karaa qabad wuu iman karaa mas-uuliyadda qoleynka shaybaarka ah mas-uuliyaddoodu waxa weeyaan waa wax la yaqaan weeye inay qaladkaa yareeyaan qaladku meelo badan buu ka iman karaa transportkaas buu ka iman karaa si loo soo qaaday dheecaankii buu ka iman karaa marka mar walba waa mas-uuliyadda ugu muhiimsan weeyaan inaanu qaladkaasi yeelan marka qaladkaa horta waa la ilaalinayaa talabaad waxa weeyaan iminka waynu ka maarannay dabadirkii waynu ka maarannay mashiinkii u horreeyey wuu yaallaa wuu shaqaynayaa tijaabadii waa uu tijaaba baxay waxaa laysu eegayaa un iminka waxa la yidhaha validation validationkuna waxa weeyaan in laabkeena sheebaarkeena halgeysa tijaabada aynu ku samayno iyo tijaabada meelo mucayana oo hore loo tijaabiyey ay sameeyaan inay isku mid noqdaan marka tijaabadii laga qaaday aynu halgeysa ku qaadnay laabkeena aan ku qaadnay waynu diray waxaan u diray meel kale aan u diray waxaanu doonaynaa inu sugeyno labadaa hadday labadaas is yeeshaan kana markaa sugi mayno natiijada baynu sugaynaa ma jirto mashiin labaadna wuu imanayaa haddii aanu imanba mashiin labaadna wuu imanayey oo dubay buu ka imanayey shalay inuu yimaado ay ahayd kaasina hadduu inoo yimaado waa mid labaad weeye laakiinse waxaynu u baahannahay waxaa kaloo jira 19 mashiin oo kale oo iminkaba dalka yaalla oo kimarigii sameeyey markii hore wax kalaa loogu talagalay kimarigii sameeyey uu iminka kusoo darayna coronavirusna uu kusoo daray taasina 19 mashiinna haddaynu isticmaalo goodhow waynu dhammaan somaliland o dhan waa la gaarayaa taa kasta kolley qaar kalena iminka hadda wuxuu waqti baynu helay waynu barannay xukuumadda runtii xil bay iska saartay lacagayo badan bay u diyaarisay inaynu nuguba iska soo iibsano qaar kale ayaa laga yaabaa marka wayna dhibaataas wayna yaraansaa hagaag waxaan furayaa iyagana khadka telefoonada imika telefoonada waan sii deynayaa waxaad kale oo ka warantaa imika goobaha karantiinku inkasta oo aada u mahadsan yahay waxaa lay keenay su-aalo dhowr ah su-aasha koowaad waxay leedahay madaxweynuhu halkii ugu dambeysay waxa uu ka cadeeyey in aanay dowlad ahaan qorshaha ugu jirin in dadka somalilan lagu xereeyo guryaha oo lockdown la geliyo haddana xanuunkii waxa uu ku dhex jiraa magaalooyinka dalka markaa guddi ahaan sidee ayaad isu waafajiraysaan hadalka madaxweynaha iyo la dagaalanka coronavirus waxa weeye horta mar wal oo ay arrimo caynkaas yimaadaan doodaha laga galaa doodaha laga galana marka la miisaamo qof walba doodiisa iyo aqoontiisa keeno ee la miisaamo go-aan baa la qaataa go-aanka ay xukuumaddu qaadatay markii guddiyadu waa dhowr guddi weeye ay ka wada hadleen go-aanka xukuumaddu qaadatay waxa weeyaan inaanay innaga munaasib inoo ahayn in aynu dadkeenna guryaha ku xarayno sababo waan soo sheegay markii dhowta sababaha qaarkood haddii aad xageed dadkii haddaad suuqii ka kaxayso ood gurigi ku xarayso oo gurigiina 15 qof joogaan ama inka badan joogaan maxaad faa'iiday sida aan sheegayna waxa baynu imika arkaynaa in fidintu sida uu fidaa cudurkani ay labada ku badan tahay marka dadka laysu xareeyay meel wada joogaan guryaha gudahooda ku jiraan inay ka yar tahayba markay dadku dabadda joogaan marka go-aanka la qaatay xukuumaddu qaadatay waa kaas weeye inaan dadka guryaha lagu wada xarayn dhaqaalihi baana iyada jira dadkeena waa dan yar weeye dad badan baa suuqa ka shaqaysta haddii iyaga la xareeyana xaggay ka helayaan nolol maalmoodkii waxay ka helayaan waxyaaba badan baa la miisaamay intii aan go-aankaa la qaadan marka iminka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan
يال حرين دتكي لكن هذا هلا هلا قاعد تروي كي خلا ها إن أي دت كره فقدان وأنا سدوان وأنا يجوز قاتين مت أنت عايز تشتري سدان متر يبرك عايز تشتري سدان إن نظافة الله أتكيو وفرح الكي أدلو بديو هي إن سنك هي عفقة مرك دبده اللي تشوفه وفور دبده وصبحه إنه سنك هي عفقة لا بضبع تبعه مرك تروي كعين خاصة هي على الدور بيها إن وراغدن سؤال شكله سؤال وحقوق قرن إلا شن سؤالات وحا كميدا وحولي سيدا لغو شاكي واربحين تا مال الله ايه وسارة عافماتك دادك الله صوح ريدي حرما هيغن كي كول سنترك الله يغانو وحي قاريان إلا شن بغل او كنوقف دادك باريتان كاللو سمي يكو حنوك لغاه لنا آد بيو يريهين محار انتا سبابو اه حقوق قابسو كيشرا ah wa wax weeyaan horta call center iska waa isku wada garanaynaa oo qofol oo shakiyaaba u garaaya marka call center ka macnaheedu wax loo sameeyo inay iyagu imtixaamaan oo ay kala saaraan qofkii u baahan gargaar degdeg ah oo marka u baahan laga daba tago iyo de inta kale inta badanna waxa la siinaya waa tala weeyo marka qofkii lala hadlo su'aal la weydiiyo leego calaamadaha uu sheegayo waxay yihiin dadka la talinaya waxay leeyihiin masalan ba sidaas ay gurigaaga joog lagama yaabo inuu ka yahay corona yahay haddii aad laakiin isku aragto waxay waxa soo kale dib loo soo xidhin marka call sidaas u badanayaan in waxa waxa su'aasha saddexaad wax weeye mashiinada iyo qalabka xanuunka lagu baaro ee hadda gacanta ugu jira dawladdu waa imisa xirfadlayaasha ka shaqeeya ama reer Soomaaliland ba imisa waa khubaro kale markii hore kaaniimka tashabinay hal uu weeye cusudarka weyn halkeysa group hasl yaala meel gaara oo laabkii hore aan ahayn baa loo sameeyey waxaa baaritaan ku jira waxa weeyaan khubaro ajnabi ah oo dhinaca tababarka wada dhinacna shaqeeya iyo sheebaadayaashi waaweynaa markii horeba xarunta ka hawlgali jiray trainno uu socdaa shaqadiina way wadaan marka labada gurubna qolna training bay wadaan shaqadiina way wadaan qolna training bay qaataan shaqadiina way wadaan waxaan filayaa in ka inuu si balaarin doono oo kii labaadna haddii aanu iman bashalay uu iman doono maalmaha soo socda marka iyo haddii marka dambana waxaan waan sheego qaar kale oo farabadan 19 mishiin oo kale ayaa noo yaala oo loo isticmaali karo qudhiisa oo berigii hore loo isticmaali jirin laakiin si kamaradii sameeyay ay soo bedeleen oo upgrade ay ku soo sameeyeen oo imka loo isticmaali karo coronaviruska kuwaas aad bay caawin doonaan dadka looga shakiyay inay muujiyeen calaamadaha xanuunka inta aan la baadhin ama marka la baadho kadib sidee looga xakameeyaa dadka intiisa kale ha wax la kala qaataa nidaamyo kala duwan baa yaa la kala qaataa dalalka qaarkood si ingiriisku kale qofkii marka uu la hubiyo ee la ogaado inuu qofkii coronavirus ku dhacay haddaanu qofku u baahnayn gargaar caafimaad oo dhakhtar u baahnayn gurigaaga joog baa la yiraahdaa iskarantiibe marka taas waa mid weeye meelaha qaarkood waxa loo baahan yahay haddii aanu jirin qofkaasi meel lagu baxnaanayn karo lagu daryeeli karo guriga dhexdiisa oo dee qofkii aanu helayn masalan maqsan u gaara iyo weel u gaara iyo alaab u gaara aanu helayn mararka qaarkaas mararkaasoo kale waa laga dhex saarayo wax la geeyaa meelo kale oo isolations baa la geeyaa ama cusbitaal ha ahaadaan ama yaan ahaane intaan cusbitaalka loo gudbin marka waxa ku xidhan tahay marka imkaanaadka haysto iyo saraad haysto coronavirus sida la isu waafajin karo ama la isugu daweyn karo dadka u sheeg horta waxa jira daweyn dhaqameeda oo taariikhiya oo aynu naqaano daweyn yaan oranin waxyaaba aynu samayno oo taariikhda inoogu jira oo in badan aynu faa'iido ka aragno ayaa jira markuu qofku masalan ba duryo ama xumad hayso waynu uumi baynu siinaa waxay furtaa sanka iyo bay furtaa way u fiican tahay waxtar bay leedahay dadka qaar baa aaminsan in toonta oo kale masalan ba ay faa'iido leedahay sinjibiisha waxa faa'iido leeyihiin waana taariikhi kulli waxbaana laga arkay tijaabo daliil ina siinaysa inay waxay dawo yihiin ma hayno oo dee xaggii dawooyinka marka la sameynayo xaggii sainska la raacayo waxa tijaabooyin mucayina ayaa la raacaa oo lagu cadaynayo daliil baa la helayaa markaa daliil loo heli maayo mar horta kuwaasi
مادام انا دبعت لحين لقب انا يابا اني واحتر لي يشين وحمان عيا مشرو كوس و وحمى مشكلة تشرتها حويا داد اسكسو بحيا اسكسو كايو وانتو عاو صوت وصو ورانا دولي كورونا فيروس ما هي يسوون ولي يعرف قف كورونا فيروس قبا يسوون هل تشارك قادم يسوون قرن ينبو في كورونا فيروس هي يسوون قرن ينبو في كورونا فيروس سوق دوي هي عابو خلا ايوه هذا دوي صحيا بس هو ربع وحنا قرن ما وحنا قرن ما مرو ارق قف كلو قف كلي او كورونا فيروس قبا وانا شيخه يا سو تاغيا مو عرق قف كلي او كورونا فيروس قبا مو عرق لا هذا روح لي دوي برا ده معقول ما يا عمرك هذا ان دتكو اسك تحدرانو انا اسك راعينون دتكو واحد اسك راعين اسك راعين لكن دوي يا طبيعي ها دتكو امسي هنا انت بدون سو جري وحنا عايلين دتك لا غبر يا بيني فايده لي هي وحتى اينو دي دي مشرين استعمال ان غوبها ان بحناناداادو بخيساي اما ان كارنتين كدتكو يراهدو ان سومالان او كلا ان الى انتي غوبود با جرا غوبلدا دل خودن ما غارسيسين هي دغموي قبل وال سومالان با وزارتا هرمرتا عافيمادك سومالان waxay ka diyaarisay xarun loogu talagalay in lagu dareeyo dadka covid 19 qaba magaalada hargeysa xagga xukuumadda laba goobad baa loogu talagalay tahor waata aanu uga cad ku haynay ee imkana aanu kala shaqeyno wasaaradda caafimaad kala shaqeyno ATU Dare Hospital midna waxa weeyaan loo baneeyay hadii taasi inagu filan weydo wax loo baneeyay cusbitaalka TB-da qayb ka mid ah ayaa loo baneeyay marka labada qaybba waa way noo jiraan waxa kaloo jira gobol walbana gobol wal oo Soomaalilandna wax laga sameeyay xarun baa laga sameeyay loogu talagalay qaar ay si fiican u qalabaysan yihiin qaar wali gacanta lagu hayo waxa kaloo jira xarumahii gaarka loo lahaa in iyagana ay wasaaraddu kala shaqeynayso in xarun waliba meel ay yeelato laba meelood ay yeelato meel isolation oo masalan qofkii ay ku arkaan calaamadihii ay ku arkaan ee weli la soo cadeyn meel laga hayo cusbitaalka intiisa kale meelna meel lagu baxnaanayaba haddii loo baahdo intaan loo soo dirin xarumihii kale loo soo dirin marka gobol walba ka jirtaa ee horta markii hore waa iska garanaysaa oo Italian uu iska yaraa laakiin runtii intii dambe dadaal aad u fara badan baa la muujiyay haddii wasaaradda tahay iyo haddii xukuumadda tahay idin gudiida tahayba wax badan ma inaga dhiman oran maayo waynu fiicanahay weli farq kama qodna runtii saanu arko dhaliilo way jiraan laakiin haddana horumar badan baynu sameynay waqtu waxa uu nagu simanaa oo jecelahayba waxaan aanu saadalan inuu dhameeyo inuu beerowdo anagu jecelahay waqtu waxa uu nagu simanaa way gaado waqtiyada dee aadka loogu baahday misal xilada qabow oo kalena waxaan umaleynayaa diyaar garow fiican lahaanayno waxaad ka warantaa maadaama aynu ognahay inaan hawl wadeenada caafimaadku badnayn ee wadanku ma jiraan waxyaabaha dhakhaatiirta ilaaliya ee la yidhaahdo PPE personal protection equipment wax dhakhtarkan ka shaqeynaya dadkan xanuunsanaya wixii uu xidhan lahaa ee isaga laftiisu uu dadka kaga badbaadi lahaa ma jiraan horta waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in aynu ku dadaalaa waxa weeyaan inaynu daryeelo dadka bareeray geesiinta u bareeray inay cudurkii ka daweeyaan dad kale walaalahood inay ka daweeyaan inaynu iyagana daryeelo waxa weeyaan waa muhiimadda ugu weyn aynu leenahay weeyaan waayo haddaan aan iyaga daryeelin dee cid kale daryeeli mayno saad ogtahay baa qalabkan PPE-ga loo yaqaan personal protection equipment loo yaqaana adduunka oo dhan dee cudurka mar kale ku dhaco waa la kala boobay meel walba ku yar yahay iminka maadaama aynu inaku nasiib lahayn oonu aad inoogu fidin cudurkii intii horeynu haysanay wax badan bayna tartay meelo badan baa ay ka dhinayd markii hore waa la wada gaarsiiyey iminka daraad baa gobollada dhan loo diray laakiinse kolley ma noqonayso meel aynu boqolkiiba boqol mar walba hubi karno inaynu inagu filan haysano marka dadaalku waxa weeyaan horta inta aynu haysanaba horta inaynu iyaga ku horeysino aynu ku daryeelno intaynaan inteena kale u baahan marka iminka nasiib wanaag horta meeshaan ka hadli karaa waa
waxruntan deeyaan anagu kamid ka nahay waan u haynaa waxaan hortii aad ugu mahadnaqayaa maanta u dambeysay waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Dr. Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo London jooga oo shalay keenay qalab badan oo maantana isbitaalkayga soo gaarsiiyey qayb ka mid ah qalabkaas soo gaarsiiyey markii hore in waanu haynay xagga wasaaraddana in waanu ka haynay anagu dhaydo in baan markii hore sii haysanay marka imika waanu haysanaa inugu filan laakiin sida waxa ku cunta sa loo isticmaalo saddex shift baa isbitaalka jooga sagaalaatan afar iyo soddon qof baa ka shaqeeya u wada baahan qofkii nadiifinayay qofkii ilaalinayay nersi dhakhtarkii oo shift ah ayaa u wada baahan marka wuxuu dhaqso u baxaa marka waxaanu u baahannahay imika masalan ba anagu waxaanu bilownay magaalada Washington DC waxaanu ku bilownay dadka jaaleedda reer Soomaaliyeed degan Washington DC waxay noogu tabarucday inay noo bilaabaan wax la yihaha GoFundMe GoFundMe waxa weeyaan waa tabaruc ururin weeye kaasay noo bilaabeen markii ugu dambeysay ilaa $12,000 ayaa ku jiray $5,000 iyo dheeraad dibadda ka timid iyo ilaa $6,000 oo dadkeena gudaha jooga ay ku darsanayeen marka waxaana nagu talagalay waxyaabahaas oo dhan inaan ku difaacno uun dadka xarumaha ka shaqeeya hadday tahay hoygoodii waxay u baahanyihiin meel ay galaan oo gaara qaarkood waxay la nool yihiin waalidintoodii iyo waaweyn bay la nool yihiin intay isbitaalka yimaadaan haddana ma hoyan karaan marka waa in meel gaara lagu hayaa iyagu waa dhalinyaro weyaan oo lagama yaaba in wax badan waxyaala badan ka yimaada laakiin sidee aabwaalidkii aanay u tegin marka guryo gaara in loo diyaaraa inuu ugu talagalay waanu diyaarinay ma guryihii kuwii horreeyey waanu diyaarinay anagoo ugu mahadnaqaynaa asxaabteeda reer Washington DC oo aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqayo waa magaalo aan deganaa jiray muddo soddon sanood ka badan asxaabteedii baa jooga iyagaa noogu tabarucay inay noo bilaabaan marka laakiin muhimadda waxa weeyaan in aynu ilaalino shaqaalaheena frontlineka ah xagga hore kaga jira naftoodii tabaruc u sameeyey waxaan runtii dhakhaatiir baa jirta sidoo kale iyagu ah iminka annaga dhakhtarka daryeel noo maamula waa Yuusuf Garaweeye oo dhakhtar Yuusuf Garaweeye nin Mareykan buu joogi jiray nin aan u baahnay weeye maanta shaqo u baahnay weeye laakiin isagu ku tabarucay inuu isagu noqdo agaasimihii cusbada noqdo marka horti aad baan ugu mahadnaqayaa dhakhtar Yuusuf Garaw iyo shaqaalihiisaba inta la shaqaysaba dhakhaatiirta la shaqaysa kalkaaliyaasha la shaqeeya dhammaantood waxay mudan yihiin mahad bayna mudan yihiin waxaanu ognahay imika waxa lagu jiraa bishii Ramadaan markaad habeenkii soo marto suuqa Hargeysa dadku wuxuu iibsanayaa shobinkii iida caruurihii baa la wadaa dumarkii baa socdaa bacadlayaasha meeshu way camiran tahay dareenka dadka kuma jiro sidee baa markaa idinku bah caafimaad ahaan dareenkaas dadka ugu gudbin karaysaan inuu dadku isagoo shobinkiisa ama dukaansanayo wax iibsanaya uu haddana la socdo dareenka ah inuu taxadiro mushkilada inoogu weyn haddaynu Soomaali nahay meel weynan joognaba waxaynu nahay dad marka hore aan talooyinka aad ugu dhegan ugulayn marka dambe wixii dhacaana laga yaabaa inaynu ku ugu cabsi badannahay meel wal oo maanta Soomaaliya degan tahayba cabashaa laga keenayaa Soomaalidii talooyinkii caafimaadka raaci maayaan talooyinkii dowladda raaci maayaan xalay waa ogeydo Nairobi dadkii ugu badnaa ee cudurka laga helay waxay xaafadda ay Soomaali degan tahay nin keliya oo imaama ayaa la yidhi wuxuu qaatsiiyey ilaa dhowr iyo soddon qof uu qaatsiiyey haddana ka badnaynba xalay waxay kusoo rogeen bandoobay kusoo rogeen maalintii iyo habeenkiiba markay arkeen dukaamadii oo furan oo iska shaqaynaya magaalada inteeda kale maalintii way shaqaysaa habeenkiiba bandoo lagu soo rogay marka horta dabeecaddaasi waynu leenahay isutaga isdaba socodka israaca iyo inagoon dheg u dhigin oo inta badanba u haysanaba aan runtii u haysanba waxaan inuu dhaba yahay marka hortaas waa dhibaato weyn oo ina haysta weeye sida ay tahay loo baahan yahayna waxa weeyaan dee dadkii inaynu wacyigelintii aynu ku wadno maalin walba imika maalidhoweyto guddid waxay dirtay kormeerayaal bay dirtay gobollada oo dhan soo eegay waxay soo eegayeen kormeerayeen bal waxaanaynu akhriyayno waayigelintaynu akhriyayno tanaynu maanta ku jiraa ka mid tahay
in dadkii ay maqleen iyo in kale dhammaan waxa soo noqotay kormeerka wuxuu soo sheegay in weli wacyigelintu ay aad u liidato. Waxyaabihii kale ee xagga xukuumadda diyaargarowga p p e-ga waxyaabahaasoo guddiyadu say u shaqeeyaan waxyaabahaasoo kale tadawur bay sameeyeen yar fiican, laakiin sita ugu liidatay meel walba layii way liitaan, gobol walba giddi gobolada dhan layii way liitaan. Waxa weeyaan dadkii dheg umay dhigin wacyigelintii dad umay dhigin sii bay isu dhex fadhiyaan sii bay u wareegayaan. Iminkana waxa dabcan waxa dee rabaantii baa lagu jiraa 15-20 yaa la galay. Waxa loo baahanya dadki way soo baxayaan, inay waxiibsaan bay u baahayan, caruurtii bay soo kaxaynayaan, suuqii baa la soo gelayaa. Waxa muhiima aad aan runtii dadka noonoon ugu goobaabinaya, bal hadday soo baxaanba inay ixtiraamaan ka iibinaya wax iyo kaleba inay ixtiraamaan social distance ixtiraamaan, ay yareeyaan waad aragtay indiya oo kale si dadku ay qofa meel isu taago ay u kala fogaadaan oo aanay surface iska soo wada gelin. In la xidho wax afduub iyo sanduub in dadku xidhaan, in intii la yareyn karo inta isu imanaysaaba ay yaraato. Kolley iyo kolley waa ciidiyo dee waa lasoo baxayaayo dadku damaashaad bay ku jiraan, laakiinse waa muhiim weeye in loo hoggaansanaado. Waayo mar haddii uu meela inaa galo, hadduu suuqo kale inaa galo, suuqina waad arkaysaa ama waa heen ha ahaada ama gobonimo ha ahaada ama suuqo kale isu dhex yaallo ay dadku isugu dhex jiraan waad arkaysaa. Haddii uu suuqaasi saa noqdo oo isagoo saasa uu galaba oo cudurkaasi kuma dhaaba, mar keliya ayuu konta baad aynu sheegaynay ayuu qof waliba boqol qaadsiinaya. Waayo isudhawaashahaasi wuu sii badinayaa intaa qof uu qofka kale u gudbinayo. Marka runtii waa muhiim weeye. Waayo telefoonada waa sii daynaynaa. Waxaad sheegtay in guddigii loo diray gobolladu warbixintii ugu badnayd ay keeneen ahaa in gaadhsiinta bulshadu inay aqbasho waxaan aad u hooseeyo. Dhakhaatiir ahaan idinku marna ma isku daydeen inaa idinka laftiinu noqotaan kuwa social awareness-ka gudbinaya, iyagu intay dharkoodii caddaa xidhaan suuqyada maraya, dabadeedna waayo dhakhtarka waxaa laga yaabaa in ereygiisa la ixtiraamo oo dadka shicibka ah caadiga ah. Marka halkaa kamarad lagu xidho iyo samaacad lagu xidho iyo marka qof dhakhtari meeshii marayo waxaa laga yaabaa in idinka laydin ixtiraamo. Ma ku tali jirtaan marna inay dadka dhex martaan oo tidhaahdaan waa la sameeyaa? Maaha uun dhakhaatiirtan iminka ama guddi haato ama guddi caafimaad haato ama dhakhaatiirtan kale ee ka shaqeeya cusbilaha ha ahaadaan ee xataa civil society waxaanu ori jiray ururadii bulshada ururay leyin baa jira oo soo saaf la yidhaha oo isu wada keentay dhammaan ururadii kaleo dhan isu keentay oo wacyigelintaa wada oo maalin walba xaafad tagta oo maalin walba dadka la hadasha oo iyagoo dharkoodi sita iyagoo maaskoodi sita iyagoo bb igoodu xidhan maalin walba xaafad walba taga iyagoo xidhan glofskii xidhan xaafad walba taga ayaa jira. Marka hawshaas way socotaa, macnaheedu ma aha waa la bilaabuno halkaa lagu joojiyo, macnaheedu waa lasii wadayaa in lasii wada lasii xoojiyo weye, laakiin way jiraan. Okay, okay, daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeennii uu martida inoogu ahaa Professor Axmed Xuseen Ciise oo isagu ah guddoomiyaha jaamacadda la yidhaahdo Abaarso Tech, isla markaana ah mas-uulkii ku deeqay ATU Daryeel Hospital, kana mid ah guddiga dhakhaatiirta ee iyagu isu xil saaray la dagaalanka xanuunkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay doctore. Adaan badan.